caaqnimadii inanka iyo naxariistii hooyada ayay qisadeennu maanta ku saabsan tahay. Waa qiso xanuun badan, taas oo ku caddaynaysa naxariista hooyada ee iyada oo xaaladda ugu xun ku jirta, misena caruurteedu caaq ku yihiin oo xumaynayaan iyo sida ay ugu naxariisanayso. Bal aan gudaha u galno xogta sheekadan. Hadda ka hor ayaa laba wiil waxa ay u baxeen in ay jawi ku soo qaataan magaalada. Markii ay u fariisteen si ay u casheeyaan meel, ayay waxa ay u arkeen islaan waayeel ah, taas oo dhulka ka aruursanaysa harhar cunto oo daadsanaa dhulka. Waxay weydiiyeen, maxaa kugu dhacay oo sidan kuu galay? Waxay ugu jawaabtay, laga soo bilaabo subaxdii in aysan wax cunno ah aysan cunin. Halkan ayaa wiilkaygii iiga tegay, wuxuuna igu yiri, halkan igu sug, waan kuu soo laabane. Kadib wiilashii waxay u keeneen casho, way cuntay, kadibna waxay la sugeen inta uu wiilkeedu u soo laabanayo. Waxay sugaanba waqtigii waxa uu galay saqdii dambe ee habeennimo. Jawigiina waxa uu isku bedelay mid aad u qabow, munaasabna ma noqon karayn in halkaa looga tago hooyadan da'da ah. Mid ka mid ah labadii wiil ayaa weydiiyey, wax nambar ah ma kaaga tagay wiilkaagu? Say tiri, haa, warqad ayuu ii reebay, ay ku qoran tahay nambarkiisu. Markii warqaddii ay ka qaadeen ee ay u akhriyeen, waa ay wada naxeen waxa ku qornaa. Waxaa ku qorayd, qofkii hela naagtan ha geeyo daarta waayeelka lagu xanaaneeyo. Waxay la fariisteen islaantii iyaga oo aad uga baryaya in ay raacdo, balse waa ay ka diiday iyada oo ka baqaysa in marka wiilkeedu uu yimaado in uu waayo. Labadii wiil waa ay iskaga tageen iyaga oo rajaynaya in uu wiilkoodu u soo laabto, balse mid ka mid a labadii wiil markii uu gurigii tegay wax hurdo ah waa uu iska waayey, isaga oo ka fakaraya islaantii miskiinta ahayd ee meesha cidlada ahi qabowgu ku garaacayay. Waxa uu fuulay gaarigiisii wuuna ku laabtay halkii ay joogtay. Markaas waxa uu arkay ambalaas taagan iyo dad ku xoonsan meeshii. Markii uu dadkii meesha ku xoonsanaa uu soo dhex galayna, waxa uu weydiiyey qoladii ambalaasta wadatay, maxaa ku dhacay islaantan? Waxay ugu jawaabeen, cadaadiska dhiiggeeda ayaa kor u kacay, sidaas darteed ayaa ay u geeriyootay. Qabowgii meesha ka jiray ma uusan dilin, laakiin cabsidii badnayd ee ay wiilkeeda u cabsanaysay in uu dhib ku dhaco ayaa dilay markii ay weyday. Qofka qof walba ay soo gaarto farintan, waxaa waajib ku ah in uu hooyadiis u naxariisto, jeclaado, xanaaneeyo, ka ilaaliyo dhibka, amarkeeda qaato, addeeco. Jannadu waxa ay ku hoos jirtaa labadeeda lugood. Qofkii ay hooyadiis dhimatayna, waxa aan isagana ka codsanaya in uu baarinimo sameeyo hooyadiis oo uu u bixiyo wax walba oo ay janno ku mutaysan karto, Ilaahayna ugu dambi dhaafi karo. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheer garaysid dad badanna aad gaarsiisid, si dadku ay ugu baraarugaan muhiimadda ay leedahay hooyadu. Hooyadu waa lama huraan, ee eebow hooyooyinkeed inoo xafid. Kuwa adduunka joogana adduunka dhibha ku tusin, kuwa aakhira joogana jannadaadii ugu deeq weynow. Meel kastoo aad nagala socotid, Facebook, YouTube, TikTok, meel kastoo aad naga daawanaysid, waxaan ku leenahay nagu soo biir subscribe-ta, follow-da, like-ta, share-taba hanala dhaafin. Aad baad u mahadsantahay.